bismillaahi raxmaaniraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan halkani waa qubanaha wararka oo kuu soo gudbinaya xogihii ugu dambeeye ee arrimaha siyaasadda dalkeenna qodobada aan ku soo qaadan doonno haddii uu alla idma waxaa ka mid noqonaya ciidanka somalilan oo isku fidiya laascaanood qarkana u saaran in ay gudaha u galaan deegaanada puntland وحن إيجي صاحب نساحي بيا الحوغيه وقدم بيا موسى أو أمر كبحي إن نلاشا لغو غبتو غراد جامع غراد علي إذا ماذا إس إس سي أو بدلي قرشهو دي دقالك وحن سيدو كلا إيجي وركي نا ورركي وقدم بيا دق لق دقا غيعي دان أو كسع دقو جعد لنا عيادة أس أيان كو إيجي دون نا وركي نفلن حد دي آتكو عصوب تها يوتو كي نغوبانها وحان كا عود سنة إنا تسبسكرايب si ay marwalba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna waa hagaag isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay saaxiibayaal waxaana ku bilaabayaa xogihii ugu dambeeye ee hadda naga soo gaaraya magaalada la-ascaanood iyo xaaladda sida ay tahay ciidanka somalilan ayaa goordhow isku fidiyey magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool qarka ayayna u saaran yihiin ciidanka milateriga somalilan in ay u gudbaan deegaanada maamulka puntlan halkaas oo sidoo kale cabsi aadau xooggan laga soo sheegayo madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi ayaa amar waxa uu ku bixiyey isna saacadihii lasoo dhaafay in nolosha lagu soo qabto garaad jaamac garaad cali oo markaasi ah garaadka guud ee beesha dhulbahante oo haatan somalilan ay ku eedeynayso in uu markaasi hurinayo xiisadda iyo sidoo kale colaadda xogan ee ka taagan gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sol dhinaca kale ciidamada s a c ayaa sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan inay haatan badeleen qorshahoodii dagaalka iyada oo sidoo kale xaaladuna ay haatan tahay allow sahal ilaa iyo haatan gudaha magaalada laascanood waxaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqiyo militeri oo iska soo horjeeda inkastoo maararka qaarna gos si la maqlayo rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay halkaasi isku wadaarsanayaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa waxaa mudooyinkii lasoo dhaafayba ku wada sugnaa gudaha magaaladaasi ciidamo ka si, tirsan somalilan iyo sidoo kale ciidamada s a c kuwaa oo haatan iyaguna markaasi si, culeys aada u xoogan kala kulmaya militariga ka maamulka somalilan saraakiisha hogaaminaysa dagaalka laascaanood ee militariga somalilan ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka keliya ay haatan u socdaan aysan ahayn laascaanood keliyana ay markaasi isku fidin doonaan dhanka iyo deegaanada maamulka puntland iyado oo dowlad goboleedka puntlandna ay soo saartay digniin aada u culus oo ku aadan haddii weerar ay markaasi ku soo qaadaan somalilan in ay iyaguna isdifaaci doonaan war-saxafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka puntland ayaa lagu sheegay inaysan xilligan markaasi indhaha ka waaban doonin maamulka puntland daandaansiga dagaal oo haatan somalilan ay ku wado ayaa lagu yidhi dhulka maamulka puntland oo haatan markaasi nabadgelyo buuxda ay markaasi ka jirto sidoo kale dhinaca somalilan saraakiil u hadlay iyaguna waxa ay sheegeen in ay xilligan gobolka sool colaad ka abuurto puntland iyagana markaasi nabadgelyo ay ku noolaadaan wax dhici kara ma ahan hadalladaas xasaasiga ah ayey hawada isku mariyaen saacadihii lasoo dhaafay iyada oo sidoo kale dadka markaasi ku sugan gudaha magaalada laascaanoodna ay soo sheegayaan in gudaha magaalada gaar ahaan agaarka xerada goojacadda laga maqlayo saacad kasta rasaas aada culus iyo sidoo kale madaafiicda oo markaasi meelaha qaarna ay ku dhacayaan garaad jaamac garaad cali ayaa la sheegay in uu markaasi qaabilay odayaal dhaqan oo ka baxay magaalada caasimadda ee muqdisho isla markaana ay kala hadleen xiisadda iyo sidoo kale dagaalka xogan ee markaasi ka dhacaya gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol garaadka ayaa uu sheegay in haatan dhankooda aysan diyaar u ahayn in wada hadal ay markaasi la furaan maamulka somalilan hase yeeshee intaasi kadib waxaa la sheegay odayaashan dhaqan oo uu hogaaminayay ugaas maxamuud cali ugaas inay markaasi usii gudbeen deegaanada maamulka somalilan halkaasna ay ka wadaan kulamo kala duwan oo markaasi ku saabsan xaaladda magaalada laascanood ee xarunta gobolka sol saraakiil fara badan oo markaasi ay ka mid yihiin cabdimadoobe ayaa sidoo kale waxa ay dib uga soo baxeen sida xoguhu ay sheegayaan bariga magaalada laascanood oo mudooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen khilaaf aad u xoogan ayaa sidoo kale soo kale dhexgalay beesha dhulbahante oo ku aadan dagaalka laascaanood iyada oo sidoo kale haatan furmaha dagaalkana ay soo banneeyeen saraakiil uu markaasi ka mid yahay cabdimadoobe oo mudooyinkii lasoo dhaafay dagaal xoogan kula jiray militariga maamulka somalilan xaaladda cakiran ee ka taagan laascaanood ayaa marbamarka ka dambeysa kasii daraysa iyadaoo haatan xoguhuna ay sheegayaan inay suurtagal tahay in dagaal markaasi uu ka qarxi karo saacad walba gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol garaadada soddon iyo saddexda ee markaasi ku sugan gudaha magaalada laascaanood ayaa iyaguna muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku sugnaayeen magaalada garobe kadib markii ay isaga baxsadeen gudaha magaalada waxaana arrintan ay ku soo aadday xilli hanjabaad culus uu hawada mariyey madaxweynaha somalilan muuse biixi oo sheegay in markaasi nolosha ay ku qaban doonaan militariga somaalilan garaadada soddon iyo saddexda haddii aysan ka bixin gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol garaad jaamac garaad cali ayaa mudooyinkii lasoo dhaafayba aan lugta gelin gudaha magaalada laascaanood iyadoona arintaas loo sababeynayo xaalada magaalada laascaanood ayaa haatan markaasi waxa ay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa iyada oo sidoo kale beesha caalamkuna ay sheegeen inaysan intan ka badan u dulqaadan karin dhinacyada halkaasi ku wada dagaalamaya afartan iyo siddeeda saac ee soo aadan ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in wax walba ay markaasi isbedeli karaan maadaama haatan ciidamo aad u fara badan magaalada markaasi ay gudaha usoogaleen oo ka tirsan militariga maamulka somalilan nuux taani oo ah taliyaha milatariga somalilan ayaa haatan markaasi kulamo waxa uu la leeyahay saraakiisha kale ee markaasi ka tirsan militeriga somalilan islamarkaana waxaa la qorsheenayaa in uu kala hadlo dagaalkan iyo sidii markaasi xilligan maamulka somalilan ay usoo afjari lahaayeen somalilan ayaa waxay u diyaargaroobaysaa doorashada maadaama haatan wakhtiga doorashada la joogana waxaa markaasi la gudboon saraakiisha iyo ciidamada militeriga inay markaasi daacad ka noqdaan ayaa lagu yihi qoraal ka soo baxay nuux taani oo markaasi looga hadlay kulankii uu la qaatay saraakiisha militariga maamulka somalilan haddaba somalilan ayaa waxaa markaasi ay ku guda jirtaa marxalad aad u adag oo ah dhinacna doorasho in ay markaasi ka bilowdo dhinacna dagaalka laascanood ay ka waddo arintaas oo dadka ka hadla arrimaha hadda ka taagan laascanoodna ay sheegayaan inaysan suurtagal u noqon doonin madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi isla markaana xaalada laascaanood mid ay noqon doonto inuu markaasi dagaal ku qaado sida ugu dhaqsiyaa badana ay uqabtaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba markaasi ciidanka somaalilan ay isaga baxaan gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sol dhinacyadaas ayay ku talinayaan dadka markaasi ka hadla marwalba xaalada magaalada laascaanood ee xaruntagobola so wiii kusoo kordha saaxiibayaal xaalada magaalada laascaanood xogaheena iyo wararkeenna dambo ayaan kusoo qaadan doonaa waxaan idinkaga tegeynaa saaxiibayaal tan iyo kulan dambe nabadgelyo ha la sii sheergarayo xogahan iyo wararkan xasaasiga ah sidoo kale haddii aad ka cusubtahay youtubeka noqubanaha wararka waxaan ka codsanayaa inaad markaasi sabsharaab noo saarto gambaleylka furo waxaad heli doontaa mar walba xogihii ugu dambeeyey oo aan halkan kusoo gudbino